waxay u wanaagsan tahay in laga qafiifiyo dambigii iyo jarimadii dunidan uu ku galay in ma taqaan ninkan la qisaaso adduunyo aakhiro way kala badan yihiin marka asaga waxa u wanaagsan oo u fiican in ma taqaan dambigaas uu galay jarimada ahaa ee foosha xuma ee gubitaanka ahaa in ma taqaan laga qafiifiyo oo ma taqaan la qisaaso taas u wanaagsan asiga hadii uu ogyahay ama eheladii ay ogyihiin Sayid Cali wuxuu leeyahay gabadhaas ana ma dirin ma aaminaysan ma سيد علي وحوي مدلين سماها سؤال هذا سيد علي إنه دلوا إسكع داي هرنا وشجنا كيس كان و كيس إن إسكع دي أوحل بيقول مسترين دي أنا قلنا هاد أنا سوشوا دا الله يمرغات يا شيلة كيني يا دي أنا قلنا هاد إن أسي أف كيس وكقرتي ويري متغنا وان بحاي وحن سوقرتي إن بزينكي وحن سوقاتي ترقي وان قبض سي جوري كدب كدب حكى لشي جيري كذا لتة مركب وحواء وحل سكور هذا بريبريت انتنشنال كيلين ومتقنا وحل دياري كيز لدياري وسؤال كعلو دياري كدب من جيري كذا لتة هل ده إن سيد علي وحيد كل دينا إن مركات يلعب أو موضوع أو أركين هاي إن إنن كين حكى جوابي سر أنا سوشه ده الله شو مركات ياش ومركات ياش إلهي تا مركي لقى صوت تقو وحتى أنت عيد أكوين dan ninkan wuxuu afkiisa ka qirtay asaga oo ah inuu ma taqaan bazinki soo gatay oo ma taqaan oo guriga qabatsiyay maxaa ka dhashay geeriya ka dhalatay marka taas beyond reasonable ma taqaan wax oo marmarsiin ma noqon doonaan waxaan rajaynaynaa maxkamada dirafaanka in ma taqaan ay ku raaci doonto maxkamada gobolka way hay horey dilal lagu xukumay maxkamada gobolka dirafaanku iyadu rajada aad ka qabtaan maxay tahay walaa xaqiiqdi wax yar dadku aysan faansaneen rabaa inaan maanta ehelada wiilkaas aysan faansaneen rabaa in ma taqaana aan meeshan ka iraado yaani wixii u wanaagsan tahay in laga qafiifiyo dambigii iyo jarimadii dunidan uu ku galay in ma taqaana ninkan la qisaaso adduunyo aakhiro way kala badan yihiin marka asaga waxa u wanaagsan oo u fiican in ma taqaana dambigaas uu galay jarimada ahaa ee foosha xuma ee gubitaanka ahaa in ma taqaan laga qafiifiyo oo ma taqaan la qisaaso taas u wanaagsan asiga hadii uu ogyahay ama eheladii ay ogyihiin Sayid Cali wuxuu leeyahay gabadhaas ana ma dirin ma aaminaysan ma Sayid Cali wuxuu yiri madilin sumaha su'aal hada Sayid Cali inuu dilo iska cadahay Sayid Cali gabadhan isku dhaceen wuxuu ma taqaan soo qaatay bazin wuxuu soo qaatay tarq gurigi uu qabatsiyay maxaa ka dhashay geeriya ka dhalatay marka way iska cadahay way hay bal hada rajada aad qabtaan ma in kun ka hor al raaca rajada aan qabno kulli waa rajo ummada Soomaaliyeed oo dhan ay wada sugeyso isha ay ku hayso waana ma taqaana rajada ummada oo dhan ay ku qanci doonto aan ma taqaana in gabadhaas cadaalad ay hesho habka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisan waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shil group adigoo isticmaalaya application ka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada